galab wanaagsan saaxiibyaal milka soo aad joogta nuudyar garoobo wararkeena galabnimoen aad ka daawatan janaaladeena sirta iyo calanka news waa galabnimo talaadaha taariikhduna ay ku beegan tahay 2 bisha maarso sanadka 2022 qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona durba waxaa soo shacbaxaya khilaaf culus oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xog ku saabsan guuxa madaxtooyada dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada ka soconaya go'aannada madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay ka qaadan karaan shirka marka la wicilaamiyo madaxweyne Farmaajo muxuu noqon karaa mucaaradka ina dhankooda wada qorsho ka duwan heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Muqdisho guuxa siyaasadeed oo marka la soo laba kacleeyay iyo barnaamijaha mucaaradku laga yaabo in waqtigii lagu heshiiyey laga soo hormariyo dhammaan baxooga ku saabsan iyo midiga musharaxiinta oo shir degdega hadda ka soco hadda ku leh hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho iyo go'aanno soo bixi kara caawa qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay kumaandos gaar ay Soomaaliya u tababarayso tira ahaan ciidamada kumaandoska ee Soomaaliya loo tababaray iyo qabiiladay ka soo jeedaan ayaan soo qaadan doonaa saaxiibyaal qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka oo ka diga weeraro ku soo food leh gudaha waddankaasi Kenya qodobadaasi kuba kale ayaan qayb ka noqon doona saaxiibyaal qayb ka noqo saaxiibada ku xira channel-keena subscribe ino dhegan mararkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkii xogaha gaarka ee halkan ku baahino marka la soo dhawaada ay waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya u muuqanaysa mid marka la soo laba kacleysay marka loo eego heshiiskii ay gaareen xukuumadda xilgaarsinta ee xubnaha mucaaradka kaas oo heshiiskaas xalay soo baxay lagu heshiiyey in barnaamijaha la qabto maalinta sabtida ee fowda nagu soo hayso sidoo kalena isla khamiista la isugu yimaado shir kale kaasoo dhinacyadu ay ku gorfeynayaan ama lagu anbaqaadayo ka qaybgalka mucaaradka shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyadoo heshiiskaas uu dhacay ayaa dhinac kale warqad lama filaan ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo taasoo dab hor leh ku sii shiday marka loo eego xiisadda siyaasadeed madaxweynaha ayaa isna cilaamiyay shir degdeg oo maalinta khamiista ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka taasoo meesha ka saaraysa dhammaanba qorshaha uu waday ra-iisul wasaare Roble iyo kulamada uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka sidoo kale go'aanka madaxweynaha ayaa meesha ka saaraysa dhammaanba mucaaradku inay qayb ka noqdaan shirarka dhacaya arrimaha doorashooyinka lagu gorfeynayo talaabada uu qaaday xalay madaxweyne Farmaajo ayay badi dadku ku tilmaamayeen inay tahay mid kale qaraiska tuurnimaha iyo in uu bannaanka soo baxay khilaafka asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale in madaxweynuhu ka shakiyey ra-iisul wasaare Roble shaki ahaan uu kaga shakiyey inuu la saftay dhanka mucaaradka dad badan ayaa arrintaasi qabaa taasoo keentay in khilaaf weyn oo labada oday ay soo kala dhex galaan waa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo haddaba 4 qodob oo mugdi gelinaya qabsoomidda shirka Farmaajo oo cilaami maalinta Khamiista ayaa halkan ku soo koobi doonaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa talaadadii markii 3-aad muddeeyay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho shirkan sidoo qorsho yahay waxa uu dhiciyaa qamii waxa lagu wadaa inuu dhaco maalinta Khamiista sida lagu si loo saxiixo heshiiska gudiga farsamada ay baydhabay ku gaareen 16kii Febraayo haddaba janaalkeena xiriir kala duwan iyo xogo gaar ah helna ayaa waxaan ku soo koobi doonaa 4 qodob oo mugdi gelinaya in shirka Farmaajo Khamiista uu dhaco waa qodobka koowaad in Farmaajo uu cilaamiyo shirkan waxay dharbaaxsho weyn ku tahay shirka Khamiista ay ku ballameen ra-iisul wasaaraha xilgaarsinta Maxamed Xuseen Roble iyo midiga musharaxiinta kaas isna looga hadli lahaa in midiga musharaxiinta ka qayb galaan shirarka iyo waliba kulamada siyaasadeed saamilaydana ay door weyn ku yeeshaan gudiyada matalaada doorashooyinka 2 xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in saraakiisha labada maamul Puntland iyo Jubbaland kuwaas aysan aqbali doonin dalabka Farmaajo aysan imaan doonin sida ila lagu kalsoonaan karo ay sheegeen maadaama horey u soo bandhigeen go'aanno la xiriira in madaxtooyada meel ka baxsan lagu qabto shirarka looga hadlayo doorashooyinka 3 in shirkan uu madaxweynaha Farmaajo uu ku soo aadiyay maalin ka hor dibadbaxa looga soo horjeedo kaasoo qorshihiisu ahaa in sabtida dibadbaxaasi uu dhaco si dibadbaxa u daciifiyo ayaa la sheegay inuu ku soo aadiyay qorshaha
qamiisa in shirka muqdisho ka furmo afar in shirka farmaajo ku baaqay waxa uu meesha ka saaraya qorshaha beesha caalamka ee waday ee ahaa in lagu qabto xirada xalane taas ay ku qanacsii labada maamul Puntland iyo Jubaland hadaba iyadoo intaas ay jiraan sidee suurtagal ku noqon karta in qamiista uu qabsomo shirka uu cilmi madaxweyne farmaajo dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in madaxweynuhu xiisadihii la xalilay oo mar kale basiin horley ku sii shiray hadaba idoo saas ay tahay in akale daawad ila hadda idala hadlayna waxa kulan degdeg ah hotelka jasiira kaga soconaya xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale midowga musharaxiinta waxa marka hore soconaya shir gaar ah midowga musharaxiinta ay leeyihiin waxayna ka gorfeyn doonaan go'aannada ka soo baxay madaxtooyada iyo waliba heshiiskii dowladda ay la galeen oo u muuqanaya mid daaqada ka sii baxaya ila lagu kalsoonaan karaya sheegay midowga musharaxiinta laga yaabo inay soo saaraan go'aano kale degdeg ah oo ku saabsan wadahadal ladii dhacay heshiiska xukuumadda la galeen ila lagu kalsoonaan karaa inuu xaq jiray midowga musharaxiinta laga yaabo in go'aannadoodu ay qayb ka dhigan in ay bedelaan jadwalka barnaamijka oo ay ka soo hormariyeen maalinta sabtida oo laga yaabo in barnaamijku ay ka dhigan maalinta arbacada ama maalinta qamista maadaama madaxweynuhu ku dhisu oo soo saaray warqad cazumaadna ugu diray maamul goboleedada oo maalinta qamista foodan ugu saaysay mucaaradka oo ka duulaya in barnaamijku saameyn weyn u yeelan ayaa sheegaya inay ka shaqeeyeen in maalinta arbacada ay fowdo nagu sahayso ay ka dhigan barnaamijka sida ila wareedii lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen fadhiga u soconaya midowga musharaxiinta ayaa la sheegay inuu ku xigi doono fadhi kale aalada zoomka ay kula yeelan doonaan xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay gaar ahaan wakiilada beesha caalamka u jeega Soomaaliya waxana la sheegay in shirkaasi looga hadli doono arrimo badan ay qayb ka yihiin heshiiskii dowladda ay la galeen go'aannadii soo baxay iyo sida laga yeelayo talaabada madaxtooyada ay qaaday xasrado siyaasadeed oo hor leh ayay Soomaaliya cagaha saaraysa marka loo eego heshiiskii dhowrkii cishe ee la hadlayay ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyay waxa naga xasuusinaya go'aannada midowga musharaxiinta ee kan wakiilada beesha caalamkii wixii soo baxaba saaxiibyal warkeena dambe ayaa naga xasuusinaya Turkiga waxa uu soo bandhigay kumandos gaar ah oo lagu toobaray Soomaaliya kuwaas oo la sheegay in si aad ah u qalabaysan dalkaasi Turkiga ayaa muddo waxa door weyn ka qaadanayay toobarka iyo qalabaynta ciidamada Soomaalida ah qaybooda kala duwan Turkiga ayaa la sheegay in Soomaaliya u diyaarinayo in ku dhow ilaa 16,000 oo askar oo xirfadlayaal kuwaas oo toobarkoodu yahay kuwii ugu dambeeyay caalamku ay bixiyaan garan dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO Tababarka la siinayo kumandooska Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaadanayaan tababarada la siiyay ciidamada ku jira gaashaanbuurta NATO oo tababaradii ugu dambeeyay caalamka askartooda ay isticmaalaan gaar ahaan dalalka hormaray dhanka ciidamada sida Raashka, Mareykanka iyo wadamo kale. Waxaan ogaanay ama helna warqado badan oo dowladda Turkiga loo qoray iyo waliba warbaahinta Turkiga kuwaas oo soo xiganayay warar iyo sawirro soo baxay qaarkood oo wasaaradda gaashaanka Turkiga ay soo bandhigtay iyo muuqaalo kamid ah askarta kumandooska Soomaaliya oo toobar xoogan u soconaya gudaha Turkiga askartaas ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin 300 oo askar oo si qaas ah loo toobaray laakiin Turkiga ayaa qorsheynaya in gudaha Soomaaliya uu toobar 16,000 oo kumandoos ah kuwaas oo noqon kara ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya keed kale u noqon kara 300 oo askari oo kamid ciidamada xoogga dalka ayaa hadda lagu toobaraya kuwaas oo mabaadi ahaan iyo waliba sidoo kale aqoon ahaan aad loo dhisay kumandooska gaar kale noqon doona barnaamijkan oo ku saabsan dagaalka argagixisada ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyay boga TRT oo warbaahin ka soo baxda oo warbaahin wax ka qortay toobarada ciidamada Soomaalida dalkaas Turkiga Soomaaliya ayaa u baahan ciidamo xoogan oo gacanta ku dhigi kara amaanka dalka oo dhan iyadoo dayac fara badan uu ku jiro gudaha dalka iyo sidoo kale meelaha qaarkoodna amnigoodu aysan u fiicneyn Soomaaliya balse waxa muhiimadda ah in ciidamada Soomaalida la siyaasadeeyo oo siyaasadda loo adeegsado mararka qaar taas oo muuqaalo aan fiicneyn ka turjumaya xogaan in la yeesheeyay in ciidamada badan Turkiga kumandooska sida gaarka loo toobarayo ay kuwa halbeel u badan waana baashu ka soo jeeda madaxweynaha Soomaaliya dad badan ayaa walaac ka muujinaya habdhaqanka talaabooyinka noocaas oo kala Mareykanka waxa uu ka digay warar Al-Shabaab inay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya warbixin ka soo baxday maamulka duulimaadyada hawada ee federaalka Mareykanka ee loo yaqaan FBI ayaa shaaca ka qaaday in suurtagal ay tahay weeraro ay dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku qaadaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Kenya weeraradaas oo la sheegay inay dhici karaan ilaa iyo bisha Maarso ilaa bisha May inta u dhaxaysa
qoraalka waxaa lagu sheegay in baw ay heshay xogo macluumaad sheegaya in al-shabaab ay damacsan yihiin in weerar halis ay ka fuliyaan garoomada diyaaradaha ay ku yaalaan gudaha waddankaasi Kenya. Sidoo kale Mareykanka ayaa digniintan la wadaagay dowladda Kenya si ay kaga feejignaato suurtagal ahaanshaha weerarada al-shabaab. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in khatarta al-shabaab ay noqon karto mid bariga Afrika oo dhan uu saameeyo, gaar ahaan garoomada duulimaadyada Mareykanku isticmaalo isligida Mareykanku ku leeyahay gudaha Kenya. Waxaana sidoo kale Mareykanka oo saraakiishiisa ku sugan gudaha Kenya kaga digay khatarta al-shabaab. Hay-adda Naval yiraahdo waxay sidoo kale intaa ku dartay in kooxda al-shabaab dhowr jeer hore ay ku hanjabeen inay bartilmaameed ay bartilmaameedso doraan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha waddankaasi Kenya. Ugu dambeyn, warbixintu waxaa lagu sheegay in al-shabaab awood ay leedahay awooddana doonayso inay ku beegsato goobo muhiima halkaasoo yaalaan hub culus iyo kuwa fudfudud lagana yaabo in dhibaatay kasoo gaarto dadka reer Kenya. Si kastaba, al-shabaab ayaa hore weeraro khasaare xoogale u geystay ka fuliyay gudaha Kenya, waxayna ku bartilmaameedsadeen saldhigyo muhiim ah oo al-shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadaas ayaana ugu waaweynaa wararkeenna maanta. Waxaase naga xasuusinaa qodobadan idin dulmarra haddii waray ka soo kordhaan wararkeenna dambe inaad ku daawado doontaan biidnillaah. Kudaan wararkeenniina waa naga intaas.